aniga dhowr jeer oo meelahan oo kale aan ka qayb galana waa sheegay waxaan ku yiri waxaan eri bulsho xunna ma jirto degmo xunna ma jirto waxay u baahan tahay kaliya madax aragti leh oo hoggaamida oo bulshadaas abaabushay u baahan tahay marka dabcan magaalada waxa ka socda jidad fara badan oo la dhisaayo ama kuwa laamiya ha noqdeen ama kuwa interlog ha noqdeen ama kuwa bacaad ahaa oo jidad jay ah loo beddelayo ha noqdeen jidad fara badan oo kala duwana magaalada ka socda oo noloshii bulshadaas degan deegaankaas wax badan ka beddelay dayniile xaqiiqatan jidad hadda waayahan la dhagax dhigaayo oo interlogya aad looguma aqoon laakiin waa jireen laamiyo waa jireen jidadka interlogyada oo xafadaha dhexdooda marana aaday muhiim u yihiin waxa kaliya oo maaragtay bulshada markaas adeegsanayda xaafadaha dhexdooda gaadiidka wadata socodka quruxda deegaanka maaragtay iyo guryaha inuu maaragtay qiimahooda wax ka bedelo aad iyo aad ayay muhiim u yihiin jidadkaas interloga oo xaafadaha dhex maraaya marka waxaa la rabaa iskaashiyaa la rabaa waxaa la rabaa in dadku ay maaragtay isku tagaan oo ay wuxuuda dhistaan markaas ayaa maaragtay ayagana loo ciidami karaa hadduu ilaahay yidhaahdo dabcan degmadan dayniila la yidhaahdaa waa degmo aad iyo aad u ballaaran oo degmooyinka magaalada muqdisho degmooyinka ugu waaweyn ku jirta aad ayay u ballaaran tahay laakiin maamulka ayaa la rabaa inuu maaragtay qorsheeyo agaasimo dadka maaragtay uu wacyigeliyo dadka markii la wacyigeliyo la tuso inay waxaan wax fiican yihiin ayaga dan ugu jirto waa isku tagayaan waxbayna samaysanayaan maamulka laftirkiisuna dee haddee waa ogyahay waxa ka socda magaalada marka guddoomiye aad iyo aada u mahadsan tahay adiga iyo maamulkaadu inaad maaragtay saakay waddo interloga halkan inaan ka dhagax dhigayno oo degmadii dayniile xaafad ka mida ama waax ka mida inaan ka dhagax dhigayno jidkii interloga ahaa u horreeya xaafadda barwaaqo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waxayna tusaysaa xaqiiqatan degmada dayniile inay u soo jeesato shaqo inay qabato hoggaan maaragtay hawshaas ku hoggaami karana inay heshay annagu sideedaba waxaan rabnaa meeshii shalay wax joogeen isbeddel markuu dhacayo oo maamul uu isbeddelayo looguma talagelin ama meeshii inuu joogo ama gadaal uu noqdo ee waxaa loogu talagalay horay inuu u socdo oo wixii hore wax ka beddelan uu keeno marka saaka waxaa noo muuqata wixii hore wax ka beddelan inay la timid aragti cusub inaad maaragtay la timid saas ayay ahayd sida saxda oo loo baahnaa oo aad iyo aad annaga aan maaragtay u taageerayna haddaan nahay maamulka gobolka banaadir iyo maaragtay magaaladii muqdisho maadaama meeshan ay tahay wax walba oo la qabto ama dowladda federaalka ha noqotay ama dowladda hoose ha noqotay wanaag iyo farxad ay noo tahay marka waa ku garab taaganna hadduu ilaahay yidhaahdo adiga iyo shacabkaadaba aad iyo aad baan idiin garab taagannahay waana kugu dhiiragelinaynaa inaad maaragtay hore usii socotiin xaafadaha dambe iyo kuwa halkan ku yaalla iyo kuwa kaloo fogfog intaba waxaa la rabaa sidaan oo kale in maaragtay looga shaqaysiiyo dadka jooga waaxaha oo guddoomiye waaxeedaha guddoomiyaha keligiis waxba ma qaban karo iyo ku-xigeennada ayaa la rabaa inay bulshada dhex galaan bulshada wacyigeliyaan bulshada ay u tusaan inay maaragtay waxa la qabanaya ay tahay waxay iyagu leeyihiin guddiyadooda loo sameeyo lacagahooda ayaga la yidhaahdo maaragtay sida ay u qaadanayaan iyo sida maaragtay ay u qarash garaysanayaan ayaga maaragtay in loo daayo bulshada haddii la kalsooni geliyo oo ay u arkaan waxooda inay wixii ayagu laga soo qaaday meeshay rabeen ay ku baxayd diyaar ayay leeyihiin maaragtay waxooda inay la baxaan oo dee odayaashoodii iyo culimmadoodii iyo dhallinyaradoodii intay laysku geeyo guddiye laga sameeyo la yidhaahdo akownadooda loo furo ayagu waxooda ay isticmaalaan dad ay ku kalsoon yihiin dabcan bulshada dad aad iyo aad u fiicanaa ku jira oo ammaano leh marka saas ayaa la rabaa dadka inta loo abaabulo wuxoodiina maaragtay ayagu inay qaataan adinkuna maaragtay aad
maamulkoodi iyo madaxdoodii aad tihiin sida waxaas maaragtay loo qoondeynayo iyo sida loo kala hormarinayo aad maaragtay majaraha u qabateen hadduu ilaahay yiraahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin odayaasha sharafta leh oo qiimaha leh sidaad u hadasheen iyo sidaad ugu soo jeesateen horumarka degmada dayniile laynka rabo degmooyinka inaad ka hor tagtiin degmooyinka ka daba tagtiin degmooyinka tagay oo ku faanaya ku tartamaya interloogyada ku tartamaya hadduu ilaahay yiraahdo gobolka banaadir dhismooyin waaweyn oo laamiyaahu ka wadaa magaalada waa soo gaari doonaa hadduu ilaahay yiraahdo hadda waddadii hadda ciise cabdi waata socota midii kale hadda tanaa ku tegayda dabcan middii ood weyna waata la dhisay jidkan warshadaha isagana waa la dhisi doonaa hadduu ilaahay yiraahdo marka hawl badanaa socota hadduu ilaahay yiraahdo annaga marka haddaan aragno bulsho abaabulan oo wax wadata oo diyaar ah iyada iyo maamulkeeda markaas ayaa insha allahu tacaala garab istaagaynaa wax la qabanaynaa internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah